مرشح مدحويني حزبيغا معارض كي وضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا مركله كهدلي مدو كردينتي دوان غولها غورتيدا سومالي لان اسميهن حكومه مدحويني موسى بيحي عبدي وحانو شيغي ان مدو كردينتاسي تهاي ميد خارانا عبد الرحمن عرو ايا سيدو كلا شيغي ان مدو كردينتاسي اي سميهن غولها غورتيدو aan lagala tashanin asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland isla markaasna aanay jirin sababo keenaya muddo kordhin waxa haaran waxa haaran ka doorasho waxa loo qabsan gudiga doorasho ee ka waxa doorasho ee baa ee wadaana waxa sinaya xeerka nambarmaynta waa in ay ugu booyaan soo jeediyaa xilliga doorasho lacayso muddo kordhin tutaa kuma salaysnay oo xeerkii koobiyey sagaashan kuma salaysnay kuma salaysnay dastuur oo sheegaya xasilloonida darro ama amni darro inay jirto sababaha loo kordhinayo madaxweyne halka waxaan ku sheegaynay wadda kuyru fiican yahay warshado waaweyn la samaynayo dekeddii la furayo barwaaqo badan baa la sheegay xasilloonida darro ma jirto marka xasilloonida darrada ay jireen ee dastuurka ku qoran yahay arintaas golaha guddigu yaraan arintaasa tan weydiin jireen dadka ay xusayso arrintu waa talo la weydiiyey xisbiyada qaranka maxay la tahay xitaa laba odhan weliba u subaxii guddidaan meeyo cabdilqaadir maal uu joogay guddoomiyaha golaha guddida waa muhiim arrintaa waxba ka weydiiyey waxay guddi baan u saaraya sidii dhaqan ahaan jirtay tala soo ururisa saacad kadibna cod ku geliyey ana waxaan u aragnaa muddo kordhin xaaraana mawqifka iyaguna waxa weeye haddaan xal laysugu iman oo xal siyaasiya laysugu iman oo aan caqligu shaqaynin 13 November kadib mawqifka xisbiyadu waxa weeyaan xukuumadda iyo madaxweynaha u aqoonsanayn inay sharci ku fadhiyaan. Salaam alaykum. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.